kulanti wanaagsan dhamaantiinba kuna soo dhawaada warkii caalamka oo markii ugu horeysay taariikhda idinka imanaya magaalada Ceyrigaabo ee magaalada madaxda gobolka Sanaag warka waxa idin la socodsiin doona anigu Cabdisalaan Hareeriya qodobada ugu doorka roona waxa kamida madaxweynaha cusub ee la soo doortay ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay xaq dhowraan rabitaanka dadka wadanka Kenya qaxootiga Soomaalida ee ku dhaqan xariyaha qaxootiga ee ku yaala degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya ayaa soo dhaweeyay doorashada Uhuru Kenyatta loo doortay madaxweynaha cusub ee wadanka Kenya wasiirka amuuraha dibadda ee wadanka Masaarida oo maanta xadii gaaray magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madax sare oo ka tirsan dowladdiisa وزيرك عافمات كي سومالي لان حسين محمد حسين حوغ ايا مانتا كهد لاي او تلفيشن كي ينفرس لغو الرمي شكيغا اي دادكا سومالي لان غار كود كم وچين ايان دخاتير تا جنبيغا اي كسو بادان ايا اسبتال لادا غار كلول لي هاي سومالي لان وضو بادا سي يقار كلابا غوردو اي نسوكو سو نقون دورنا هدي اللي دا هدو برسمر كهوري قدر يرو كوبنا حيي سيسا madaxweynaha cusub ee la soo doortay dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo imika raisul wasaare ku xigeenka dalkaasi ayaa waxa ugu baaqay beesha caalamka inay xaq dhowraan rabitaanka dadka wadanka Kenya kadib markii uu ku soo baxay natiijooyinkii dhawaan la soo saaray doorashooyinkii ka dhacay dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa loo haystaa inuu galay dambiyo ka dhana aadamaha dambiyadaasi oo ay ku soo oogtay maxkamadda caalamiga ahi bishii July aynu ka soo gudubnay waxaana dambiyadaasi ay la xidhiidhaan kuwii ka dhacay dalka Kenya kadib doorashooyinkii dalkaasi ka qabsoomay sanadkii 2007-dii qudbadii uu jeediyey maalintii sabtidii ee shalay ahayd ayaa Uhuru Kenyatta waxa uu ugu baaqay dadka wadanka Kenya inay midoobaan waxaana beesha caalamka uu u sheegay inuu la shaqeynayo hay'adaha caalamiga ah laakiin uu ka filayo in caalamkuna ay xaq dhowraan xorriyadda wadanka Kenya qodobadaasi oo uu ku aqbalayay doorashada loo soo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddankaasi ayaa waxa uu ku sheegay Uhuru Kenyatta waa sida hadalka uu u dhigay inuu xaq dhowrayo dimuqraadiyadda oo ay guuleysatay nabaddu oo isla markaasna ay guuleysatay qaranimada waddanka Kenya Uhuru Kenyatta waxa kale oo ugu ballan qaaday dadka waddanka Kenya in madaxweyne ahaan uu ka shaqeyn doono sidii loo oofin lahaa wacadkii uu la galay dhammaanba dadka wadanka Kenya iyadoo markaasi aan loo eegin buu yidhi dhinacii siyaasad ahaan ay u xaglinayeen waxaana uu sheegay in dowladdiisu ay hubaal ka dhigi doonto inay xaq dhowrto oo ay ilaaliso xuquuqda ay leeyihiin dhammaanba dadka wadanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ku soo baxay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi ee madaxtinimada waxaana aqlabiyadda uu ku helay codad dhan boqolkiiba konton dhibic toddoba amaba in ku dhow boqolkiiba koob iyo konton Raila Odinga oo isagu ahaa ninka loolanka ugu weyn ku keenay Uhuru Kenyatta isla markaasna ahaan jiray ra-iisul wasaarihii dalkaasi ayaa diiday inuu aqbalo in doorashooyinka laga adkaaday waxaana uu sheegay inuu ka hortagi doono oo uu weegi doono sida ay tahay amaba qaabka ay u taalo dimuqraadiyadda waddanka Kenya haddaba waddanka Kenya ayaa waxa ku yaala xeryaha ugu waaweyn ee caalamka ee qaxootigu ay ku jiraan xeryahaasi waxay ku yaalaan degmada Dhadhaab ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya qaxootiga halkaasi ku jira oo Soomaalidu ay ugu badan yihiin ayaa waxa ay soo dhaweeyeen doorashada Uhuru Kenyatta loo doortay inuu noqdo madaxweynaha cusub ee waddanka Kenya wariyaha iyaga nooga soo warrama degmada Dhadhaab Cabdisalaam Salas ayaa warbixinta noo soo diray iyadoo dhawaan lagu dhawaaqay doorashada qaran ee madaxweynaha waddanka Kenya ayaa boqolaal kun oo qoys oo ku nool xeryaha Dhadhaab waxay ka bixiyeen aragtay kala duwan iyadoo si weyn u soo dhaweeyeen guusha uu gaaray madaxweyne Uhuru Kenyatta TV-ga caalamiga ah Universal oo socdaal ku soo sameeyay qayb ka tirsan xerooyinka Dhadhaab ayaa dadkii la hadlay waxay sheegeen inay guul weyn u tahay dadka Soomaalida gaar ahaan qaxootiga ku dhaqan gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya
وأكون قار كم ذا قحطي هالكاس عن كرة كرني وسيابك لدوان كجور بحنيا قاب كور كام جوش أو جري مدحينها عصب إدل كينيا الحمد لله مرك إلهي بانكم مهدينين وحن كبقينين خاخول إيو أي دعان سوري مادية إيو كاركا لقاضة شلانين دعان كبقيني مرك الحمد لله يسيد أولا كسانيت بأو دعان شعبك وحن كبورين أو باطينا إيني أبني كان السوغان إن إلهي نترى سارتا سبحانه وتعالى وحوتيك وحن إلهي كفلينا وسبحانه وتعالى كرجينينا إن دولة كينيا حتى الله دورتي دولة دولة دي هو ركض يعني لاين نقدر. أحمد الحين أردت كذا يقعد كذا سقابا وحاول سيف حد يا ما تفهمنا لا يوصل وين يا وينها وصبرهم. أيوه فصل وين يا قعمة فرن ينيت. وحاول باقي سامر شعب كينيا. وحاول باقي شعب كينيا أيها السيد وخلا أيها إلى فصل وين سيد فرحب فصل وين يا مرتين. فرحنا أيوة نصل وين هنا. تمام برشيد حقرر ويسود وين انسا وحنا كرجين هنا شو انا اكسن يا خير يا برواقة كرجين هنا يا النبط لازم عقوبة اغا تمر لازم عقوبة اغا يا ان يسود وين مدحوينها عصب وان بلينا دسمع وان بلينا هنا اي تغير وين اي سيانك هذا الكي قحوتيق اي اي مانا يا حلي بلوين كي ودن بيي كان بين اي رالو حوقن اي قيبه كالدوان اي قول كوكوي بري laga dareemay idan guud ahaan gabagabadii madaxweynaha afraad ee dalka Kenya oo noqday ama nasiib u yeeshay Uhuru Kenyatta xurriyinka dadab ayaa in ka badan nasiimin qaxootiga waxay ku nool yihiin in ka badan 20 sano iyadoona ay ilaa haatan aanu jirin rajad dhab ah ay ka helayaan dalkood hooyo Cabdi Salaam Salas Universal TV gobolka Waqooyi Bari Kenya magalada muqdisho waxa xadii maanta ay soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo wasiirka amuraha dibadda ee wadanka masarida maxamed aamir wasiirka iyo wafdigiisu waxa kulanay la qaateen madaxweynaha dawladda Soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo madax sare oo ka tirsan dawladda iyo baarlamaanka Soomaaliya warbixintaasi faahfaahinteeda waxay noo hayaa wariyaha ayaga maxamed maxamuud timaad wafdiguna uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar isla markaana ay qayb ka ahaayeen safiirka dalka Masar u fadhiya Soomaaliya iyo masuuliyiin kale ayaa waxa garoonka diyaaradaha Aden Cad International ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay xubno ka tirsan xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya oo ay horkacaysay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka dalka Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan dawladda federaalka dalka Soomaaliya wafdiga ayaa markii lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Aden Cad International ee magaalada Muqdisho waxaa loo soo galbiyay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya wafdiga ayaa intaas kadib waxaa loo geeyay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya sidoo kalena waxa ay ka wada hadleen horumarinta arrimaha baarlamaanka waxaana wafdigu ugu dambeyntii ay kulan la qaateen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya madaxweynaha iyo wafdiga ayaa ka wada hadlay arrimaha Soomaaliya ugu badnaayeen dhinaca amniga horumarinta arrimaha bulshada caafimaadka iyo waxbarashada wafdiga ayaa markii uu kulanka madaxweynaha ay la qaateen uu soo gabagabeeyay waxa ay si wada jir warbaahinta ula hadlay ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ugu horeen ayaa warbaahinta waxa la hadlay maroofuusi ra'iisul wasaaraha ku xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda waxaana ay ka warbixisay waxyaabihii ay ka wada hadleen maanta waxaan halkan ku soo dhaweynay wasiirka arrimaha dibadda Mr. Amr oo ka yimi Masar oo ka ah wufuddii badnayd ee waddanka imanaysay dhawaanahan laakiin dowlad aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaaliya taariikh dheer la leh oo walaalaheena oo muddo dheer aynu soo wada shaqayn jirnay xoogaa intii aynu dagaalada ku jirnay 20-kii sannadood ilaa 30-kii sannad dambe laakiin aynu xoogaa kala yar baadnay aad aan ugu faraxsanahay maanta waxay ula kulmay aniga iyo wasiirka gaashaandhigga Minister Fiqi waxa kale oo aan maanta aad looga wada hadlay waxqabadka iyo garabka ay Masar inaga siin doonto maxay ahayto dhinacyo badan dalkan oo aynu dal walaalanahay muddo dheer na kala maqannahay aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu kala saxeexannay heshiis dhinacyadaas oo dhana waxaanu ku faraxsannahay inay Masar inoo soo noqoto walaalaheen
سفارد وين اللقى فرايا مانتا وزير كارمها دبدا دلك مصر محمد عامر ايا لنكي سوحا وحسين وكفر حسين يا هاي ماتن كم مقدشو حانو شيغي ان حكومة دا وحيابية كوض هلين يسكو فهمين. من هنا تأتي أهمية التعاون في الحقيقة في مجالات صيد الأسماك وإنشاء صناعات لتعليب وحفظ الثروة السمكية، وسننظم زيارات لرجال الأعمال المصريين للحضور إلى الصومال وليشاهدوا بنفسهم إمكانيات المتاحة للتعاون في هذا المجال. إنك استوعب ذي المنطقة على المقدسة سوى جارين أيها هاي وحال هذا الهي مدون كلا سوى دافيبا إن دبلوس وعلم دون سفارات دي ذلك مصر كل هاد مجال المقدسة. محمد محمود تيم عدى يونيفرسال تي في مقدسة. islaam magaalada muqdisho ayaa maanta waxa lagu soo gabagabeeyay tababar halkaas uga socday ilaa kun askari oo ka tirsan ciidamada dawladda hoose ee gobolka banaadir munaasabadii gabagabada tababarkaasi ayaa waxa ka qayb galay madax ka tirsan dawladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka banaadir wariyahayaga Cabdi Axiis Ibraahin okay ayaa warbixintan ino haya marxalada kala duwan ayo soo maray ciidamada jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maanta dugsiga sare ee tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee general Kaahi waxa tababar loogu soo gabagabeeyay ciidamada ilaalada deegaanka dawladda hoose ee gobolka Banaadir tirada ciidamada munishiibiida ee tababarka loo soo xiray waxay ahayd 6 askari kuwaasi oo loo tababaray ilaalinta deegaanka qaadista howlaha canshuuraha iyo adeegyada kale ee loo gumaday ciidamada ilaalada deegaanka gobolka Banaadir munaasabadii tababarka ciidamada ilaalada deegaanka dawladda hoose ee gobolka Banaadir loogu soo xiray waxa ka qayb galay wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha dugsiga tababarka ciidamada booliska ee general Kaahi wasiirka xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jaamac Maxamed Axmed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay in laga bilaabo maanta ay howlgali doonaan ciidamada ilaalada deegaanka howlaha ay qaban doonaan ay ka mid yihiin qaadista howlaha canshuuraha ee dawladda hoose waxaan rabaa markii waxa la yimid xil saaray waxa uu dadkii aruurin lahaa canshuurta shacabka laga qaadahayo ee la rabo in shacabka lagu celiyo looguna talagelin canshuurtaas inuu shaqsi jeebka ka buuxsado oo guryo ku dhisto looguna talagelin looguna talagelin inuu asagu ku noolaado ehelkiisa waxa loogu talagalay ilmaha agoonta raggii difaacay waddankan ee u dhintay qabuuraha ugu jira ilmahoodii in wax lagu baro in lagu taakuleeyo canshuurta waxaa loogu talagalay jidadka in laydin kugu dhiso canshuurta waxaa loogu talagalay in iskuullada lagu dhiso in isbitaalada lagu dhiso canshuurta waxaa loogu talagalay in ciidan xooggan lagu dhiso canshuurta waxaa loogu talagalay in booliis iyo hay-ada amniga xooggan iyo qalabkooda lagu gabo hallantu waxa weeye waa laydinla ballamay laakiin waxaa kelmadeedu tahay xilka laydiin diri doona iyo shaqada qabanaysa ilaahay kaga baqa ummadda walaalihiina aad u shaqaynaysaan shaqaala awtiina ka shaqaysan maysaane si wacan walaalayaa lagu shaqeeya dulqaad u muujiya ammaano u muujiya aqoon dheertiin u muujiya karaamo askarinimadu waa calaamada sida hoteeladu ay u leeyihiin in amada ka shaqeeya way tarada ahay darka gaarka u leeyahay ninka askariga qaranku uu leeyahay dreeskan waa calaamad uu ku sharfayo shaqaalanimadiisa uu ku muujinayo Cabdi Axiis Ibraahin Axmed okay TV-ga caalamiga Universal magaalada Muqdisho weli waxaynu ku jirnaa wararka magaalada Muqdisho waxa maanta lagu aasay halkaasi ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya haweenaydii ugu horeysay ee xubinka noqota baarlamaanka Soomaaliya haweenaydaasi oo lagu magacaabi jiray xaweeyaray ayaa waxa maanta askeeda ka qayb galay dadweyne fara badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho wariyahayaga Maxamed Cali Wahliye ayaa warbixinta noo soo diray allah u naxariistay waxaa maanta qabuuraha sheekh suufi ee degmada warta nabadda magaalada muqdisho lagu aasay gabadhii ugu horreysay soomaaliya iyo qaaradda afrikaba kana noqotay xildhibaanad kana mid ahayd ururka s n m xaawa cawaale abdidoon oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyootay cisbitaalka banaadir ee magaalada muqdisho marxuumad xaawa cawaale abdidoon ayaa aaskeedii waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka banaadir haween culimaudiin iyo qaybaha kale ee bulshada ku dhaqan magaalada muqdisho in allah u naxariisto sunnay ahayd khaliifad ah ilaahay waxaan ka rajaynayaa jannada firdowsa ilaahay inuu ka waraabiyo kitaabkeedana gacanta midig ilaahay uu ka siiyo ha bismillaahi raxmaani raxiim allah u naxariisto maanta waxaa geeriyootay xaawa cawaale abdidoon oo ahayd halyay u soo halgamay
gobanimadii iyo sharafta umada Soomaaliyeed ee maanta leedahay waxaan ku geeriyootay isbitaalka Banaadir xalay fiidkii hore الله أن حريستو إنا لله وإنا إليه راجعون الله أن حريستي وأهيد هالجمع قالية وأن تعلين وتاريخ دبالك دافك وطال مرحومة دوحة أيضا لتي كن سقال بغل لباتني تضبدي وحا إنا كن لتي دقمدا عالبور دكسي قرآن كريم كوحا يكون ميسي دقمدا عالبور دكسي حصل لحا وحا يكون ميسي مغالا بلدويني كدب وحاي تمدى مجالا مقدشو وحاي نبرتي عافي ماتكا كن سغال بغل افرتني سيدي وحاي كمدى هيد وفدي اسوائل كسودي او لودري جيجيجا سي هالكاسي حفيز وصفران مرحومدا افكا وحاي وتكتي شنية تبنك بلود كن سغال بغل لحدني سغالكي وحاي كمد نغطي بارلمانكي حلي اسجري محمد علي وهيلية يونيفرسال تي في مقدشو هل كاوركن كلا سعطان و تلفزيون كعالم جاي يونيفرسال ويدين كسو تبين يمركي وجوه الرئيسي مجال هذا عير قابوي مجال ما ده قبل كسناج قد بدأ كلا ولي ناس سعطان وح كم ذا رئيس الوزراء هدول ده الصومالي عبد فرح شردون سعيد أو بقشة كتشوغا مجال هذا جرو ويا يمانته وح والله كل ما يبرلمان كبنتلان وحرو صوبق ده حرمها دولة ده بنتلان بس مر كوران أجن مجال ده هرجيسا dadweynaha ku dhaqan Soomaaliland ayaa qaar fara badan oo kamid waxa bariyahan dambe shaki iyo walaac weyn ay ka muujinayeen takhasuska dhinaca caafimaadka ay leeyihiin qaar fara badan oo kamida dhakhaatiirta ajnabiga ee bariyahan dambe aadka ugu soo badanayay Soomaaliland dhakhaatiirtaasi inta badan waxay ka shaqeeyaan isbitaalada gaarka loo leeyahay hadda wasiirka caafimaadka ee Soomaaliland Hussein Maxamed oo loo yaqaan Hussein Xoog oo maanta siiyay wareysi gaar ah telefishinka Universal ayaa waxa uu kaga hadlay walaacaasi dadweynu ay muujinayaan wariyaha iyaga Sagal Mustafa Xasan Nuur oo wasiirka wareysigaasi la yeelatay ayaa warbixintan ino haysa waxa muddooyinkii u dambeeyay ku soo badanay guud ahaanba Soomaaliland dhakhaatiirta aan soo marin wasaaradda caafimaadka ee ajnabiga ah kuwaasi oo aan u soo bandhigin shahaadadooda caafimaad arintani ayaa hadaba saameyn weyn ku yeelatay bulshada dhexdeeda wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Dr. Hussein Maxamed Xoog ayaa maanta wareysi gaar ah u sii TV-ga caalamiga Universal waxaanu wax ka weydiinay arintani kayn bariyahan dambe arkayna ama dalkeena ku soo badanaya dhakhaatiirta ajnabiga dalka imanaya maalin kasta waxaad halka message ku soo galayo leey dhaqtar Hebel ba halkaas yimid ee dhakhaatiirtaasi shahaado noocay si tan sideebad say u kantaroosha dhakhaatiirta timid runtii tayadooda ciidana ma kantaroosho dad inaga aba wada wato reer Soomaaliland reer Soomaaliland dadada ku wada wata iyagoo dan dhaqaale u galaya een cida hadii aan marka sharci ahayn in aad dadka ku wada hadashaan waa inaan murantaan suldaan iyo bar xildhibaan iyo muxuu ahaay qof masuula iyo qof wajis ku leedin in aad ku murantaan oo wiira maartay ilaada go'doon waxba adiga jeeda marka runtii taa waa sharciga baynu sameeyney sharciga control lahaa dadkaas een aduu yahay ajnabi iyo aduu yahay xitaa qof muwaadinaba een waa inay qofka banaadanka ah ee buka gaar ahaan qofka inaga xilku dhaga saaray Soomaaliland dirki waa inuu gacan aamina ku dhaca taas runtii xeerkeedii saddexda golaha baaskariin madaxweynuhu wasaaxay hadda borigi chairmanka iyo chairmanka xubinka madaxweynaha soo noqodkiisa ka filaynaa inoo magacaabo xubnihii kalena way noo sii dhisan yihiin hadda aan bilaabaynaa dhammaan wax allaale waxa sheegta muxuu ahaay een dhaqtar ama ajnabi ah ama Soomaaliland daraade oo anigu xitaa ka mid ahay waa inaan shahaadeed u bandhigaa boriga madam haddii ma kale dhakhaatiirta caalamka aad u tagto ilaayo warqad uu dhaqtar ku soo qoray mooyana kiniin kale gaamay ibinayo halkan dadkeenu iyagaaba dhakhaatiir isku wada noqdayo wada dalbanaya kiniinkii ee farmasiyada xidhiidhmeed ka dhaxay ayada taas ma kan horta uu laga dhaxay laakiin waa arin adag in la kantaroola waayo qof iyo laba qof oo isqarsanaya ma ilaalin kartid waana arin caalami ah oo laga wada dhirigsan yahay qofka in maxaa hayaa warqad dhaqtar soo saaxay oo dhaqtarka la yaqaano
in in muxuu lagu iibsado farmasiga laga iibsado isla markaana warqada laga reebo saana u suuragal inuu saddex jeer oo loo baahnaa inuu kale ku ciishado isla warqadi sidaas aadaa dunka laga noqon runtii een haseeshe laba qof oo isqarsanaya lama in muxuu haya lama ilaalin karo iyaga isqarsanaya dibteeda ay leedahay laakiin dadweynaha waxaan in maanta halkan fursadana ugu faa'iideysanaynaa aanu gudbinaynaa fariin ah inay laga maarmaan tahay qofku inaanu iska qaadanin dawaan dhakhtar soo qorin waan oran dawadaas aan beri ku ladnaado sidii berigii baa leehaya laakiin uu dhakhtaru tago la soo baaro warqad uu daastaas wax macaamilka noocaas ah ee saxda ah dariiqada saxda ah inay dadkeenu isticmaalaan baa runtii ku waaneya xeerkan ilaalinta iyo tayeynta dhakhaatiirta ayaa haddii lagu dhaqmo waxa uu wax weyn ka tari doonaa xaaladda caafimaad ee bulshada sagal mustafa xasan nuur telefishinka caalamiga universal ra-iisul wasaaraha dowladda soomaaliya cabdi faarax shirdoon saacid ayaa haatan ku sugan magaalada garoowe ee magaalo madaxda puntland waxaana maanta kulan uu la qaatay xubnaha baarlamaanka ee puntland waxaana islaa xaddii maanta ahayd ra-iisul wasaaruhu soo maray qaar ka mid a xarumaha dowladda puntland wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada garoowe cabdinaasir soomane ayaa warbixintan noo soo diray wafdigan uu horkacayo ra-iisul wasaaraha soomaaliya cabdi faarax shirdoon saacid oo ka kooban xubno wasiiro xildhibaano iyo saraakiil ciidan ayaa booqashadan maanta ku soo kala bixiyey qaar ka mid a xarumaha wasaaradaha dowladda puntland ee ku yaalla magaalada garowe una kurgelayay qaabka ay ku shaqeeyaan ra-iisul wasaare saacid iyo wafdigiisa ayaa ku hormaray xarunta baarlamaanka dowladda puntland ee magaalada garowe xilli uu xiran yahay fadhiga golaha wakiilada haddana waxa uu halkaasi kula kulmay qaar ka mid a xubnaha baarlamaanka iyo xubnaha labada gole ee dowladda puntland madaxweynaha puntland dr cabdiraxmaan sheekh maxamed faroole oo xubnaha wafdiga ra-iisul wasaare saacid ku soo dhoweeyey xarunta howlka baarlamaanka dowladda puntland waxa uu sheegay in booqashada wafdiga federaalka ay puntland u tahay mid qiimo weyn ugu fadhida meelo kale oo ismayaal kale oo dowladi ah waxyaalaha aan decentralizationka iyo in wadanku federaal system qaato aan horseedka ugu noqonay aan la raadeeda waxa weeye institution building iyo public asset formation waxay afqaraadka lagu yidhaahdo inay wadanka ay helaan magaalo walba oo meel maamul ka dhisan yahayba inay hesho dagaano ku filan oo ah hayadihii dowliga ay ka howlgalaan marka maanta waxaan tusi kara waxaan tusinaynaa iyo intii aan sii joogna haddii lahaa idmo ra-iisul wasaaraha soomaaliya oo dhankiisa howlka baarlamaanka ka hadlayay taabtayna marxaladda xilligan uu ku sugan yahay dalka soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday shirka looga arrinsanayo maamul u samaynta gobollada jubbooyinka waxaase uu ra-iisul wasaare saacid sheegay in haddii maamulka jubbaland federaalku uu ka mid noqonayo loo fududaynayo hawshaasi jubbaland oo meelaha ugu dhowdhow noqon karta inay noqoto federaal unit jubbaland waxay dadku jecel yahay sida aan marar badan yaanu la jecelna hadday jecel yihiin federaal unit inay noqdaan waanu la jecelna weliba waa ka dheeraynaynaa waa u fududaynaynaa cabdi faarax shirdoon saacid ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo hadal qaaday in muddadii ay jidhay xukuumaddiisa aysan jirin wax warxumo tashiil ah oo dhanka warbaahinta ay ugu isticmaaleen inay u adeegsadaan dowladda puntland muddadii koobnay oo dowladdani ay jirtay federaalka soomaaliya maqnaba idaacadna kama amaan hadlin liis kalena maanaan sii deynin oo ka horjeeda puntland amase qayb kale oo dadka soomaaliyeed ka mid a si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaaraha soomaaliya ayaa intii uu booqashadiisan maanta ku guda jiray waxa uu soo maray xarumaha wasaaradaha deegaanka cadaaladda caafimaadka madaxtooyada cusub iyo xarunta idaacadda iyo t v-ga puntland cumar maxamed soomane telefishinka caalamiga universal garowe xaflad si heer sare ah loo soo gaarsiimay oo lagu maamuusayey sanaguuradii saddexaad ee kasoo wareegtay ururka la dagaalanka qabyaalada a t m ayaa lagu qabtay magaalada london xafladan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka i t m oo ah urur dhallinyaro ku midoobay la dagaalanka qabyaalada iyo weliba soo dhoweynta wadaninimada xaruntooda tahay magaalada tan ee london waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada london iyo weliba waddankan ingiriiska haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ay dhammaantood ayaa waxay bogaadin iyo hambalyo u direen
urur kan la digaalanka qabyaalada ATM inta oo jiray iyo xaqabadkiisa waxaan jecelahay hadii aan beedna inaan ku soo dhaweeyo oo aan mar labaad iraado waxaad ku soo dhawaataan xafladda kacdoonka kasoorjeedka qabyaalada oo aan jecelahay hadii aan beedmo inaan caawin kugu soo bandhigi doono wajiga cusub ama sida aad ogeedeen ba oo ahaa in aanu soo bandhigi doono xaflad lagu wajahi doono ama lagu jiheyn doono fikir ahaan waxaynu ka aaminsanahay isbeddelka siyaasadeed ama muuqaal ahaaneed ee guud ahaan dalkii hooyo walaalayaal intii aanay soo bixin la dagaalanka qabyaalada dhalinyaradu waxaan qaadi jiray hees la yidhaahdo allah ayuu cidii bix taa macnaheedu aan u jeedo waxaan aad u jeclaa inaan arko walaalahay ama dhalinyaro soomaaliyeed oo kala duwan oo arrintan ka qayb qaadanaya marka taasi waa ilaahay mahadi marka walaalahay soomaaliyeed waxay leenahay dawo caafimaad qabtaan oo idiin hayna oo la yidhaahdo dagaalanka qabyaalada marka dawadii idin siina ama liqa ama tufa inay marka liqaan iyo inay tufaan iyagay ku xidhantay horta ATM waxaan idin leeyahay taariikhda aad xusi doonto caawa sharafta aadna muteyseen iyo halka waxaan kugu nimid soomaalinimada muwaadinimada aad u istaagteen waxaa loo baahan yahay maskax fresh ah saas baa idin garab taagannahay dugsi mala qabyaaladii waxay dunsi mooyaane haddaynaan xumaantiyo dilkiyo daynin kala qaadka dibinta ka doonga sharciga daacadda ilaahe dambarkeedu waa jahannama iyo dagab kinaareede waxaan u malaynayaa maanta inay dhallinyaradu ay inteenna waaweyn inteenna lagala daalay bahashaas dhibta badan inaannu iska dayno oo soomaalinimo iyo midnimo iyo wadajir aan ku shaqayno inay iyagu maanta inoo kacaan oo ina baraan oo ina hanuuniyaan oo iyagana aan ku taageero wadajirkaas iyo midnimadaas iyo soomaalinimadaas ay ku shaqaynayaan fikirkaa wanaagsan aad baan ugu faraxsanahay runtii dhallinyarada ATM markii ay aasaasiyeen dhaqdhaqaaqan waxaan ka mid ahaa dad ay kala tashadeen oo markaas communityga soomaalida London joogay maxamed saxaaf baa wuxuu ahaa contact personka aad iyo aad baan u taageeray sababtaan u taageerayna ama haddana aan u taageersanahay waxay ahayd in maanta loo baahan yahay jiil ama da'yar soomaaliyeed oo ka fiyow cudurka qabyaaladda si kastaba ha ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo xaflad noocan oo kale ah ay ATM ay ku qabtaan magaalada London balse tan waxay ugu duwan tahay waa sanad guuridii saddexaad xilliga la aasaasay ATM saddex sano ka hor sidoo kale xafladdan waxaa kala soo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd ee xilligeeda dhammaaday brofesor cabdiweli maxamed gaas cabdirashiid maxamed nuur cabdirashiid rashka universal tv london iyadoo lagu jiro xilliga jiilaalka dhammaadkiisii ayaa waxaa lagu soo warramayaa in biyo yaraan baani ay ka jirto meelo fara badan oo ka tirsan geyiga soomaalida meelaha biyo yaraantaasi ay ugu daran tahay ayaa waxaa la sheegayaa inay ka mid yihiin meelo ka tirsan gobolka sool haddaba wararka halkaasi ka imanaya ayaa iminka waxay sheegayaan in dib loo howlgeliyey ceelkii ay ka cabbi jirtay magaaladu warbixintanna waxaa inoo hayaa wariyaha iyaga nooga soo warrama gobolka sool waxaa maanta dib loo howlgeliyey ceel biyoodka dhiigi xoshe ee duleedka magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool kadib qaylodhaan ba-an oo beryahan ka jirtay biyo la-aan baahsan oo ka jirta gudaha magaalada laascanood ayaa keentay in ceel biyoodkan oo muddo laba sano ah xidhnaa maanta dib loo howlgeliyo waxaa munaasabadda dib howlgelinta ceel biyoodka ka soo qayb galay mas-uuliyiinta hay-adda gargaarka dadka norway ee NBA mas-uuliyiinta maamulka gobolka isuduwaha macdanta iyo biyaha ururada maxalliga iyo marti sharaf kale madaxa xafiiska NBA ee gobolka sool marwe shukri xasan oo ka hadashay munaasabadda dib u furista ceel biyoodka ayaa sheegtay ilaahayna subxaana watacaala baan ugu tahmeeyey waxaan aada rajaynaya insha allah bismillahi kariim in ugu wax badan ka anfici doono abaarta baahsan ee ka jirta waddanka waxaan mahadeeda iskale oo ilaahayna ugu mahadcelinaynaa ugu mahadcelinaa mar labaad oo aan goobta naga xuso wakaaladda biyaha ee gobolka agaasimaha biyaha oo qaylodhaan aad dheer runtii ka sameeyey nana soo gaadhsiiyey dhibaatada ka jirta ceelka iyada oo hore ribood fara badan nooga soo gaadhay laakiin guddoomiyaha gobolka sool maxamed faarax aadan iyo isduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha injineer axmed ayaa labadooduba ku dheeraaday xaaladda biyo yaraaneed ee haatan soo wajahday magaalada laascanood iyadoona ay sidoo kale mas-uuliyiintanu sheegeen in ay qaylodhaan biyo la-aaneed ay sidoo kale ka soo gaadhayso deegaanada hawdka ah waxaan kaloo iyadana bahda saxaafadda ugu mahadnaqayaa
hawsha ka geysatay iyo sida wax hadba laakiin waxa mudan in loo mahadnaqo cid jawaabta degdeg ah ka bixisa baa markasta priority gal taas oo NBA aan la meelo waara meel halisana naga ooli doonta taariikhuna ay qori doonto cidba respond ka degdeg ah ka qabato dhammaan ceelashii oo dhan way fadhiyaan marka laga rabo ceelka saaka ay hayd ay dhawr habeen tii dibeynta ku samaysay aad iyo aad bay hedu maasan tahay waan kow hay'adda ku dhirigelinaya inay sii wado wax qabadkeeda iyo jawaabaha degdega ay ka bixinayso arrimaha emergency-ga sidan oo kale hay'adda sidoo kale waxay wadaa biidhaamis gobolka gudihiisa iyo dibadda salmada way ka wadaa waa hay'adda qura ilaa hadda baaqi aan soo jeedinay si fiican uga jawaabtay si kastaba ha ahaatee biyo la'aantan baahsan ee haatan soo wajahday magaalada laascaanood iyo sidoo kale deegaanada hawdka ayaa imanaysa iyadoo aysan ilaa haatan hay'adaha iyo sidoo kale maamulada jira wax gargaar biyo dhaamisa u fidin bulshada ooman marka laga soo tago hay'adda NBA oo iyadu maanta dib ah u gelisay celbiyoodkan iyadoona ay xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanadani ay kasii darayso aadan maxamed karaama universal tv magaalada caabud waaqaya xaddi maanta ahayd waxaa ka dhacay bannaanbax aad u ballaaran oo dadweynihii ka soo qayb galay ay ku taageerayeen maamulka dhowaan lagaga dhawaaqay isla magaaladaasi wariyaha universal tv ee mahad xasan diini ayaa warbixinta noo soo diray dibadbax ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen bulshada noocyada kala gedisan sida ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada guddiyada shanta xaafadood ee ka kooban tahay degmada caabud waaqaya dadweyne fara badan ayaa maanta ka dhacday goob fagaara ee ka agdhow saldhigga booliiska ee degmada caabudwaaq dibadbaxan oo lagu soo dhoweynayay laguna taageerayay maamul cusub oo dhowaan dowladda federaalka ee soomaaliya ee kaga dhawaaqday degmada caabudwaaq islamarkaana ay ka hirgeliyeen xilli ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo socdaal ay ku yimaadeen degmada caabudwaaq dibadbixi maanta oo ahaa mid qurux badan islamarkaana ay ka dhex muuqanayeen ubaxa ardayda dugsiyada iyo kuwa iskoolaadka islamar ahaantaasina dadka indhahoodu ay soo jiidanayeen ubaxa ardayda ee weliba jiilka soo koraya ururada dhallinyarada ee kuwa hooyooyinka iyo sidoo kale dalladaha isbahaystay oo gabi ahaantoodba gacmaha ku haysta boorar ay ku qoran yahay halkudhigyo kala gedisan ayaa lagu arkayay goobta fagaaraha ee maanta dibadbaxu uu ka dhacay iyadoo halkaasina maanta aan loo kala harin guud ahaanna dadku ahaayeen kuwa maruun u jidbaysan inay helaan dowladda iyo weliba maamulka aan baqaada islamarkaana ka taabagalaa degmada caabudwaaq guddoomiyaha cusub ee degmada caabudwaaq ee maamulka dowladda federaalka ee soomaaliya mudane axmed jaamac dhariif oo ugu horrintii mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shacabka reer caabudwaaq uguna bashaareeyey maanta inay u dhalatay dowlad iyo weliba hanaan wanaagsan islamarkaana loo baahan yahay in wax lala qabto oo uusan xilka keliga gudan karin waxaana guddoomiyuhu aada ugu dheeraaday islamarkaana ka hadlay arrimaha ammaanka iyo weliba nabadgelyada oo uu ku tilmaamay waxyaabaha ugu horreeya wax laga qaban doono dowladdana uu ka codsaday in arrintaasi wax kala qabtaan islamarkaana gacan buuxda laga siiyo annagu ma nihin maamul urur soo doortay qabiil soo doortay kooxi soo doortay waxaanay maamul dadweynaha ka wakiil ah ayna u magacowday ama dadweynaha haka nimaadno laakiin ku soo baxay dikreetada dowladda soomaaliya gudoomiye ku-xigeenka maamulka dowladda federaalka ee soomaaliya gacal cali jabiin oo asna halkaasi ka hadlay ayaa asna dhankiisa sheegay in maanta xilkan la saaray uusan u oolin ayaga keli ah balse loo baahan yahay bulshadu inay la shaqayso haddii aan lala shaqaynna hawshu ay noqonayso mid hagardaami ay ku jirto xilkana aysan gudan karin waxaa sidoo kale asna goobtii fagaaraha ee maanta dibadbixi lagu taageerayay maamulkan cusub ee dowladdu dhowaan ka hirgelisay degmada caawada ka hadlay xildhibaan cabdulaahi yuusuf oo ka mid a ragga usoo halgamay hawshani islamarkaana wakiilka ah dowladda federaalk ee soomaaliya aas-aaska iyo weliba gundhigga maamulkan inuu qabsoomana sabab u ahaa si weyn oola ballamay islamarkaana oola dardaarmay maamulkan dhowaan laga hirgeliyay degmada caabudwaaq shacabkana ka codsaday inay la shaqeeyaan maamulkooda oo cidda ay u shaqaynaya ay yihiin ayaga oo gacmaha la isqabsado sidoo kale waxaa isna halkaasi khudbo ka soo jeediyey doctor cabdixafiis sacdi jaamac oo ka mid a siyaasiyiinta rug cadaaga ee ku dhaqan degmada caabudwaaq islamarkaana horey uga mid ahaan jiray xildhibaanadii dowladda kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya waxaa isna halkaasi uu ka soo jeediyey khudbad aada u ballaaran oo uu ku xusay islamarkaana ku tilmaamayo in dalka iyo dadka soomaaliya ee dowladda u dhalatay oo dadku ay iska ilaawaan maskaxdoodana ka saaraan burburkii dhibaatooyinkii weliba colaadihii lasoo maray mahad xasan diini telefishinka caalamiga universal caabudwaaq intaasna waxaa nagaga dhan warkii caalamka oo aa idinkala socoteen telefishinka universal oo maanta idinka soo tabinayay markii ugu horreysay magaalada ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka sanaag warkan warka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno haddii aa la yidhaahdo waa anigoo cabdisalaan hereriya iyo dhammaanba asxaabtayda oo idinku dhaafayna intaas iyo nabadgelyo.